Pronti wanaagsan xiyaarteena ku soo dhawaada muqaalkeena duurnimo maanta waxaanu ku eegi doonaa isla markaana aanu kaga hadli doonaa hadalkii uu jeediyay tobanii hore kooxda kubadda cagta Spurs Tottenham Mauricio Pochettino kaasoo qusayay qabashada naadiga Barcelona iyo inuu macallin u noqdo kooxdaasi taasoo hore hadal uga tagay balse hadal cagsika ah kii kaga horeeyay isagu yiri hadaba suurtagalnimada ninkan inuu qabto tababarnimada kooxda kubadda cagta Barcelona iyo waliba waxyaabaha laga filan karo wax badan ayaanu ka eegi doonaa isla markaana muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa haddii aad tahay booqda nagu cusub fadlan subscribe noo saar adigoon furan gambaleelkana ha naga laaban aad baad ugu mahadsan tahay sii sheer garayntaadu waanu kaaga mahadcelineynaa haddaba tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Spurs iyo ninka haatan shaqalaanta Mauricio Pochettino oo isagu ka hadlayay arrinta ku saabsan kooxda kubadda cagta Barcelona oo muddooyinkii ugu dambeeyay si weyn loola xiriirinayo ninkan ayaa Pochettino waxaad moodaa inuu ka soo dabcay mowqifkiisii hore kaasoo isagu ahaa in lidii uu ku ahaa kooxda kubadda cagta Barcelona mar la weydiiyana uu sheegay in suuragalaysan u ahayn kooxdaas inuu qabto magaca iyo sumcadda wiilka tababaraha kooxda kubadda cagta Spurs oo maamuli ayaa lagu bartay kooxda garoonka White Hart Lane ku ciyaari jirtay haatanna u beddelatay garoonka Tottenham Spurs ninkan oo 2014 ilaa iyo 2019 kooxdan la soo joogay ayaa lagu bartay wiilasha cadaanka isla markaana waxa uu ka sameeyay magac Yurub oo idil magaciisa looga heeso kooxaha waaweyn ee Real Madrid Inter Milan Juventus Barcelona iyo kuwa kale ayaa loo sharaxay inuu maalin uu fariisan doono kursigooda kaydka Pochettino ayaa muddo dheer ciyaarahan u soo kooxda kubadda cagta Spanyol waxana lagu xasuustaa in guulo muhiim ah uu ka gaaray kooxda kubadda cagta ee Barcelona gaar ahaan kulamadii ugu horeeyay isagu tababare u ahaa kooxdaasi oo uu wajahay kooxda kubadda cagta ee Blaugrana sidoo kale kama marna cadaawadda xoogan ee ka dhaxaysa Spanyol iyo waliba kooxda Barcelona taasoo saldhig looga dhigay inay adag tahay inuu tababare u noqdo kooxda kubadda cagta Blaugrana Mauricio Pochettino shakhsiyaadka ka faallooda ciyaaraha kubadda cagta gaar ahaan kuwa Spain ayaa waxay u aaneeyeen ninkan suuragal inaysan u ahayn ku fariisashada kursiga kaydka kooxda kubadda cagta Blaugrana sababo la xiriira cilaaqadiisa Spanyol Pochettino oo hore uga hadlay arrintan iyo kuwa kale ayaa waxa uu sheegay in Barcelona intii uu tababari lahaa uu ka doorbidayo in beertiisa uu ka noqdo shaqaale isla markaana uu ka shaqaysto halkii markaa Barca ugu fariisan lahaa kursiga kaydka si la mid ah Arsenal iyo Rosario Central waxaana taasi uu sababayay xiriirka xoogan ee kala dhexeeya Spanyol Tottenham iyo News All Boys tanina waxay keentay in dadku idil ay u arkaan ininkan inay adag tahay kooxahaasi midkood macallin uu noqdo mustaqbalka laakiin wax badan ayaa isbedelay shalay toole markale ayuu ka hadlay xaaladda kooxda kubadda cagta Barcelona waliba si ka duwan sidii hore wuxuu yiri waxaa jiray kulan aan wada qaadanay aniga iyo gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona Josep Maria Bartomeu taasoo hadalkiisa lagu micneeyay inuusan ahayn mid hore loo diyaariyay balse waa lama filaan waxa uu kaga hadlay shirkaasi iyo waliba wax badan oo ku saabsan qabashada kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa laga qoray wax badan inaad tababari doono kooxda kubadda cagta Barcelona kelmadahana waxaan u leeyahay buu yiri inaan xad u yeelo wararkaas iyo kuwa kale ee kuturukuteenka ee laga qoray isagoo sheegay in marna uusan ula dan lahayn ixtiraam darro ku saabsan kooxda kubadda cagta Barcelona si hadafkiisu uu yahay keliya inuu caddeeyo waxa dhacay haddaba cushaaqda kubadda cagta ayaa wax badan iska weydiinaya Pochettino miyay wax iska bedeleen mise Blaugrana xaggeeda laakiin taasi meesha kama saarayso Blaugrana inay u baahan tahay tababare la mid ah ninka la yiraahdo Mauricio Pochettino xaaladda ay ku jirto kooxda kubadda cagta Barcelona waxay tahay mid aan wax badan la xasdayn sababo ku aadan xasaradaha iyo khilaafaadka xidigaha iyo maamulka iyadoona mashaakil fara badan kooxdu sanadkan la daalaa dhacaysay taasoo sabab u ahayd in gebi ahaanba ay weydo koobka La Liga isla markaana xaalkoodu uusan sahlanayn koobka UEFA Champions League walow ay haystaan al-kabitaano Lionel Messi kaasoo go'aamin kara wax kasta oo kubadda cagta suurtagalna u tahay inuu keeno koobka UEFA Champions League marka ay maalintiisa tahay laakiin haddii aanu noqono warka ku saabsan Mauricio Pochettino ayaa loo fasirtay suurtagalnimada wiilkan inuu mar kale fariisan karayo koox weyn kaydkeeda taasoo ah koox weyn oo Barcelona ah haddaba waxaa jira sababo badan oo keeni kara ninkan macallin inuu noqdo Blaugrana midda koowaad waxay tahay kooxda u baahan dib u dhis iyo waliba isagoo ah macallin ku fiican inuu soo saaro waxa ugu fiican ay leeyihiin xiddigaha daayarada markaan dib ugu noqono kooxda kubadda
lacagta Spurs waxaa la xasuustaa hor Mauricio Pochettino kooxdu inay adkayd xitaa inay u tartanto boosaska ugu sarreeya laakiin sanadii ugu dambeeyay waxay muujiyeen xitaa horyaalku inay u tartami karaan sida tusaale u ahayd sanadkii 2015-16 taasoo ugu dambeyn koobka Premier League loo caleema saaray dawacada Leicester City hadaba wuxuu ku guuleystay Tottenham inuu u dhiso xidigo daayara waana waxa ugu fiican kooxda kubadda cagta Barcelona taasoo hadda u baahan inay dhisto koox hoogan oo ka kooban xidigo daayaro iyo kuwa kale oo khibrad leh kaasoo lagu dhisayo geesaha xidiga Lionel Messi warkana waxa dadku idilba ay ku fasirteen ninkan in suurtagal ay u tahay mustaqbalka wax badan inay iska bedelaan hadalkiisina dib ugu noqonayo Josep Maria Bartomeu ayaa doonaya xilka inuu ka qaado ninka la raado Kiki Setien marka uu isagu waayo koobka UEFA Champions League waana waxa kaliya ee la tilmaamayo inuu ku sii joogi karo sababo ku aadan ninkan waa wax kala siinin kooxda Blaugrana sababo ku aadan muddadii uu joogay kooxdan waxay ku guuldareysatay Copa del Rey sidoo kale kooxdu waxay weysay koobka La Liga oo sanadii ugu dambeeyay iyadoo ay ahayd mid daldalanaysay gaar ahaan labadii sano la soo dhaafay oo si xiriiray u qaadatay waxaanay doonaysay mar saddexaad inay ku guuleysato balse hakiye Zinedine Zidane iyo wiilashiisa hadaba mowduuca ninka la yiraahdo Pochettino ayaa wax badan iska bedelaya marka la eego hadalkii hore u jeediyay kaasoo ahaa mid suurtagalaysan ahayn inuu qabto kooxda kubadda cagta Blaugrana Arsenal iyo waliba Rosario laakiin waxa uu isagu sheegay mustaqbalka ina marna la garanayn waxa dhici doona taasoo dad badan ay ku fasirteen inuu u gogol xaarayo fariisashada kursiga kaydka ee naadiga caamaliqada Catalonia geesta kale gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona Josep Maria Bartomeu waxa uu isagu ka hadlay arinta ku saabsan Arthur Melo taasoo isagu diiday kooxda inuu matalo kulamada koobka UEFA Champions League waxaana waaday dalkiisa Brazil isagoo kooxda u sheegay inuusan ku soo noqonaynin balse uu toosa u aadi doono waddankaas Italiyaaniga kooxda kubadda cagta Juventusna matali doona hadaba Bartomeu isagu ka hadlaya wiilkan ayaa isagu u sheegay inuusan jirin wax cudurdaar ah uu helay isagoona si toosa kooxda ugu sheegay inuusan ku soo noqonayn isla markaana uu dib danba uusan ugu ciyaari doonin Bartomeu inkastoo uu sheegay hadal dadka qaar ay u fasirteen in been uu ahaa isla markaana waxa uu ahaa inuusan doonayn in Melo isagu heshiis cusub inuu saxiixo kooxda waliba lacagta Blaugrana ay doonayso taasi daraadeedna ay ahayd sababtii ku kaliftay kooxda kubadda cagta ee Blaugrana wiilkan inay ka taqallusto in badan oo cushaaqda kubadda cagta waxay isweydiinayaan heerkay gaarsiisan tahay warkan balse dadku idil gaar ahaan kuwa Blaugrana ayaa waxay warkaasi ku sifeeyay mid aan sal iyo raatoona lahayn isla markaana uu ku difaacayo siyaasadda maamulka kooxda kubadda cagta ee Blaugrana hadaba naadiga kubadda cagta ee Blaugrana haddii ay hesho ninka la yiraahdo Pochettino maxaad isleedahay daawaday waa iska bedeli doonaa fadlan fekerkaagu waa noo muhiim hoos ku soo qor aragtidaada ka turjumaysa akhlaaqdaada wanaagsan sina sheer gare salaamun min allahi calaykum Hi, and a warm welcome to Hillac Productions. We provide a service second to none, using state-of-the-art equipment and our expertise. Our main goal at Hillac Productions is customer satisfaction. We are specialists in filming weddings, birthday parties, baby showers, corporate conferences, as well as website and logo design, among more. For further details, please contact us. Bishaaro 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 dadweyno idinkuna bil khayr ino dhaha waxa la idin kugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Makkah carwatii ugu quruxda badnayd ugu weynay dalka Saudiiga waxay idin haysa dhamaan dharka qaybihiisa kala duwan sida duruucdii asliga ahaa baatiyada qaybihiisa kala duwan shaararkii ragga shaalalkii waxgaradka macaawiistii ragga imaamadihii ragga haka tagin halkaas waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sareeya lagu tilmaamay keyboardari uu ku soo jiitay hodan caraftiisana gaartay 5 qaaradood ee adduunka dukaankan waa dukaan dadka u dhaxay waa dukaan fiican dad fiican baa jooga wiilkii odaga shaqeynaya labadaba way isdhaleen waa wiilkii aabihiis waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago runtii dad walbana waa og yihiin waa soo dhaweynayna maadaama hawshana waa kala qayb qaadanayna soo dhawaada leh dukaanka haya dukaanka ku soo dhawaada waa kilo 7
وعبد الرحمن يا ويلكيسا وما بهندينا اعتمادي وحا كوغو فلانين اد وعديت حتى هدي اد جوجتيد ميشا اوغو فك شنطه قاردود قد بي دلب كاغا او كليا مع ميس شرفت له سي شرف له بايدين سو دوينينا اي عزي دلبكا هداد ري يوروب تيين دلبكا وبعدن سينسان اونلاين بايدين كو سو ديرينا هداد ددكا ودنكا جوجتيين سعر جبر اخلاق كو جيرتو ايان سينينا soo dhawaada magaciigu waa Mowlid Cabdiraxmaan Maxamed dhamaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhawaynaynaa waxaan u diyaarinay macawisihii dharkii shaalalka ahaa barfoonyaashii dhamaan ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay ku soo dhawaada dukaankan insha Allah waxaan ugu soo dhawaynaynaa gacmo furan wixii faahfaahin kale xiriir ciwaanada shaashada ku qoran